أعلن سيدي ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصوب تاي مع السند كسر دواد ورك دورنا مي أعلن سيدي ميديا فضلاً أدنقو عصوب تاي سبسكرايب سار كمبيل كفرو داور كي قدن بي واد دورنا مجمعا وخطبة حساسية ينوص وصعدو فضلاً نلاتشوك حق حساس يا عبد ولي علي قاسم أخبلينا الدكتاتورية دي إن شعب كأود ملتري لغو عبرية أيو يرسي وين أيو ورين مدح وينه وقت يسد ما دي فرماجو لنا عكال وحا هسيس حردع هجاري ميدو قمشرحين تمعارد كأي الرئيس الوزار الرابلي يلابا مدح وينه مامول قبرية قرقر يقود لاوي رئيس الوزاري هوري صوماري مدح ويني هوري بدلان عبد ولي محمد علي قاس أيا كهد لحالة سياسة دي دلك دور شوين كأو مرنك كتاقن ياهي إيو بنام بحا أيو كنا واقين ميدو قمشرحين تمعارد ك عبد ولي على القاس ولا هاد لي تي في يونيفرسال وحا وشيغي ان برنامبها او يهي ميد دادكو اي كو عبريان فكركودا اركتيدودا اي درينكودا اسلام مركاسنا او يهي ميد دستوري اي او ان عندنا ديدي كرين سيدو هادلكو دغاي وحا وشيغي ان برنامبها هدي او يهي ميد ان فوضا لغو ابورين ريسن جيري كرين عيد جوجين كرتا دادكنا اي مهم تهي ان دادكا اي سن نبت غليو اي درينكودا كو عبران حق بي أوليهين مشرحين تمعارد كي يددك كلا إني بنام بحق ديغان دولدنا آدى يوو قلدان تهي إني هوريستاكتو بنام بحق وحاك إني رجو حما إيو قوس لغا موجيي إن دورشة ديمقراطية داية إيكا دعضو دالك سوماليا أيو يري عبدولي علي قاس وحا وح لغا ويديا قوانك دولد إيه إن آن لبنام بحي كارين سبب اللي حرير عدر كعاب وغسقالي توان وحانا وشيغي إن قوانكاسي او يهي ميت سياسة ديسان oo marmarsiyo laga dhiganayo ayuu yiri ugu dambeyntii Cabdi Weli Maxamed Cali Gaas Ra'iisul Wasaaraha hore ee Soomaaliya waxa uu sheegay in dalkaani uu soo maray 22 sano oo diktatooriyad ah isagoo ku baaqay in la diido in shacabka awood military lagu caburiyo taas oo uu la jeedo in la iska diido madaxweynaha macanka gaah ee iminka kursiga ku dhigan isla markaana dadkii caburiyay doorashadii diiday si kastaba ha ahaatee Cabdi Weli Cali Gaas ayaa runta u sheegay dawladda oo iminka hoggaaminaya madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo isla markaana waxa uu yiri dadka fikir kooda ayaa cabirayaan isla markaasina lama aamusin karo ayuu yiri dhinaca kale waxa heshiis hordhac ah gaaray midowga musharaxiinta mucaaradka iyo ra'iisul wasaare Roble iyo laba madaxweyne maamul goboleed qorqor iyo gudlaawe waxa gabi ahaanba la joojiyay la isku afgartay in banaanbaxa maanta dhici lahaa la joojiyay gabi ahaanba isla markaasina loo dhigay 10 beri gudahooda in la qabto markala asa ahatay heshiis hordhac ah ayay gaareen qodobadii ka soo baxay waxa kamid ahaa waxa shir isugu yimid magaalada Muqdisho ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble madaxweynayaasha dowlad goboleedyada galmudug Hirshabeelle gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo midowga musharaxiinta mucaaradka wada xajood iyo falaqeyn dheer kadib waxa lagu heshiiyay qodobada soo socda kow dawladda federaalka Soomaaliya waxay ka xuntahay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 19kii Febraayo 2020 waxayna ugu tacsiyeynaysaa shacabkii Soomaaliyeed iyo midowga musharaxiinta mucaaradka ee waxyeelada ka soo gaartay waxaana la isla gartay in loo saaro guddi madax banaan oo baaritaan ku sameeya sidii ay wax u dhaceen labo sida uu qabo qodobka 20aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee dawladda federaalka Soomaaliya qof kasta waxa uu xaq u leeyahay in uu abaabulo kana qayb galo banaanbaxa si xasilooni ah cabasho loogu muujinayo sida daraadeed xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay damaanad qaadaysaa in ay ilaalinayso xuquuqda dastuuriga ah saddex dawladda federaalka iyo midowga musharaxiinta mucaaradka waxa ay ka wada shaqeynayaan sidii loo qaban lahaa banaanbax si nabadgelyo ah ku dhaca iyadoo dawladda ilaalinayso amniga iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed afar dawladda federaalka Soomaaliya iyo midowga musharaxiinta mucaaradka waxa ay isla garteen in dib loo dhigo mudaharaadkii qorsheysnaa maalinta Jimcaha oo ku beegan maanta oo 26ka Febraayo ah shan banaanbax dib loo dhigay waxa uu ku dhici doonaa muddo 10 cisho gudahood ah waxaana loo xil saaray guddi wadajir ah oo ka kooban labada dhinac lix waxaa la isku afgartay in arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka wada hadalladooda la sii wado si loo gaaro qabashada doorasho xor iyo xalaal ah ayaa lagu soo gabagabeeyay warkii ka soo baxay midowga musharaxiinta mucaaradka iyo ra'iisul wasaare Roble tiimkiisa si kastaba ha ahaatee waxaa gabi ahaanba halkaas ku baaqday barnaamijkii maanta la qorsheynayay isla markaasina dadka Soomaaliyeed ayaa inta badan aad u soo dhaweeyay halka dadkii isku diyaariyay banaanbaxa ay yiraahdeen dhimma lahan maanta oo Jimca ah haddii uu naga baaqday Jimcaha dambe ama 10 beri gudahood ayaan qabsanaynaa dhammaan way wada hadleen midowga musharaxiinta mucaaradka waxa ayna sheegeen in banaanbaxa dib loo dhigay isla markaasina gadaal ay kasoo sheegi doonaan xilliga la qabanayo si kastaba ha ahaatee farmaajo ayaa la leeyahay gool fiican ayuu ka dhaliyay midowga musharaxiinta mucaaradka halka dad kale ay dhahayaan midowga musharaxiinta mucaaradka waa ay tanaasuleen fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasi ah farmaajo kaga adkaaday musharaxiinta mucaaradka in ay qabtaan banaanbaxa maanta subaxan Jimcaha isla markaasina heshiis hordhacay ayaa xal la gaaray
isfaham iyo heshiis hordhac ah ayaa laga gaaray shirkii musharaxiinta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xilka sii haya uga socday hoteelka Degaale ee magaalada Muqdisho xalay ilaa muddo badan halkaasii ay jilbaha isku la jireen shirkan oo saacado badan qaatay ayaa lagu gaaray is afgarad ku saabsan dhacdooyinkii 19kii Febraayo oo dawladda ay raali gelin ka bixinayso waxaana dib loo dhigay banaanbixii ay maanta qorsheeyeen midowga musharaxiinta mucaaradka kaasoo waqti kale 10 maalmood gudahooda la qaban doono sida heshiiska lagu gaaray dhinaca kale waxaa guddi ka kooban min 3 xubnood loo saaray si wadista arrimaha harsan ee xal u raadinta khilaafka doorashooyinka guddiga oo min 3 xubnood ka kooban waxaa dhinaca musharaxiinta ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Daahir Geele iyo Mustafa Dhuxulow halka dhinaca xukuumadda ay kala yihiin Xasan Xundubey wasiirka amniga Cumar Finish iyo Cabdiraxmaan Al-Cadaala waxaana si rasmi loo shaacin doonaa arrimaha la isku afgartay iyadoo lagu wado in ay shir jiraayid qabtaan madaxda kala duwan ee hoggaaminaysa labada dhinac isla markaasina wixii ay ku heshiiyeen ay soo bandhigaan si kastaba ha ahaatee farmaajo ayaa awood u adeegsaday iyo in heshiis been ah lala galo in maanta la joojiyo barnaamijkii xoogganaa ee ku baaqay midowga musharaxiinta mucaaradka hase ahaatee ilaa 10 bari gudahood ayaa la qorsheynayaa in mar kale uu barnaamijka dhaco sidoo kale Roble ayaa sheegay inuu dib ugu la noqon doono heshiiska farmaajo si uu u ogaado codsiga musharaxiinta mucaaradka waa hadii farmaajo uu ogolaado dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay cudurka caabuqa 19 ee gudaha Soomaaliya wasaaradda caafimaadka dawladda Soomaaliya ayaa faahfaahisay wararkii ugu dambeeyay cudurka caabuqa 19 wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in 24kii saac ee la soo dhaafay cudurka laga helay 138 ruux oo ku sugan gudaha Soomaaliya isla markaasina ay sare u sii kacayaan kiisaska cudurka caabuqa 19 tirada 24kii saac ugu dambeeyay laga baaray caabuqa 19 guud ahaan waa 1078 ruux ayaa laga baaray waxaa laga helay 138 ruux waxaa gobolka Banaadir laga helay 117 ruux halka 10 qofood laga helay Soomaaliland Koonfur Galbeed waxaa laga helay 6 ruux halka Hirshabeelle laga helay 2 ruux 89 ruux waa rag 49 ruuxna waa dumar halka ay dhimatay 5 ruux waxaa bogsaday 1 qof ayaa lagu yiri warbixinta dhinaca kale ra'iisul wasaaraha hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka baaqday shirkii xalay ka socda magaalada Muqdisho una dhexeeya midowga musharaxiinta mucaaradka iyo ra'iisul wasaaraha Roble iyo madaxweynayaasha galmudugga Hirshabeelle warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababaha keenay in uu shirkaasi ka baaqsado waxaana wararka qaar ay sheegayaan in uu kulan looga hadlayo xaaladda dalka uu la lahay qaar ka mid ah taageerayaashiisa asiga taageersan kulanka ka socday hoteelka Degaale ayaa waxaa ku sugnay xubnaha ugu cadcad midowga musharaxiinta mucaaradka sida labadii hore madaxweyne Sheikh Sharif Sheikh Axmed Xasan Sheikh Maxamuud musharax Daahir Geeli Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sidoo kale shirkaasi kama uusan qayb gelin Sharif Xasan Sheikh Aadan madaxweynihii hore Koonfur Galbeed si kastaba ha ahaatee shirkaasi ayaa inta badan lagu baajiyay mudaharaadkii waxaana uu doonayay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo in barnaamijka la hakiyo isla markaasina dib loo dhigo hase ahaatee lama oga 10 bari ka bacdi in dib loo soo bilaabi doono ololaha banaanbax weyn oo lagu taageerayo in doorasho dalka laga qaabto madaxweynaha xilkiisa dhamaadana kursiga u baneeyo si kastaba ha ahaatee wararkayna xiga ayaan ku soo tobin doonaa wixii cusub ee soo baxa calan sida media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad magu cusub tahay maasanid.